qodobkeena faalada barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa maxaa kulmiyay toogashada lix qof mar kaliya mise heleen cadaaladii ay xaq u lahaayeen marka waxa la sameeyay waxa la dhaho collective punishment hal mar dadka la isla ciqaabay oo hal mar la isla fuliyay qisaastoodii way isku dambina ma ahayn subax wanaagsan waa barnaamij aan ku soo qaadano guud marka wararka fakar iyo faallo madax bannaan kala soco Hanoolaato toddobaadkii oo dhan marka laga reebo sabtiga iyo axada Assalamu alaykum subax wanaagsan waa markale iyo Hanoolaato ku soo dhawaada barnaamijka saaka guud ahaan waxaan jecelnahay inaan ku soo qaadno arinta la xiriirta dad eedaysanayaal ah oo la sheegay in maxkamaddu xukuntay oo si wadar loogu toogtay Somaliland xiraalinta Somaliland ayaa sheegtay in la toogtay lix qof oo rag ah arurnimadii hore ee arbacadii shalay meel ku dhow xabsiga weyn ee Mandera ragan oo ku eedaysnaa sida la sheegay inay horey dambiyo dilal u geysteen ayaa markali si wadara loogu fuliyay dilkaasi iyada oo la sheegayo in laga qariyay ehelada iyo warbaahinta deegaanka guud ahaan barnaamijka saaka arintaas ayaan kaga hadli doonaa u diyaar garowba waxa marti noogu ah Sheikh Mustafa oo bartay sharciga gaar ahaan sharciga caalamiga ah iyo sharciga kale ee la xiriira xuquuqda aadanaha ama human rights law Mustafa markaad eegto arintan qadiyadan dhacday horto maxaa kala soconaa heerarka dacwadan soo martay iyo dadkan la xukumay waxa yihiin ayaan la horta dacwadan waxyaabaha horta in shakiga badan ama cadaalad darrada badan dadku u gelinayaan heerarka soo waxa ay dadku shakiga badan ku tilmaameen ama keeni karaba in dil oo maarad hal mar ah buu noqday iyagoo dadkii hal dambi aysan ahayn wax lagu haysto ama hal dambi wada galan aysan ahayn marka waxa la sameeyay waxa la dhaho collective punishment hal mar dadka la isla ciqaabay oo hal mar la isla fuliyay qisaastoodii way isku dambina ma ahayn tusaale ahaan waxa ku jira Farxaan oo 10 sano xirnaa oo marka baabuur usan shil kan dil usan kas u ahayn oo qof uu ku dhuftay oo ku dilay muddo badan oo codsanay dad badan ee la socdeen in laga gudo ama magta laga bixiyo si uu xurriyadiisa u helo. Way arintan Farxaan marka waan ka hadli doonaa iyo codsiga uu dirsaday iyo waxa kulmiyay xitaa in 10 sano kadib la toogto oo dadkan kulligood la toogto. Laakiin marka ruux weydiin mudan heerarka ay mareen qadiyadahan dacwada dadka la xiriirtay cadaaladeed maxaa lagu ogyahay? Waxa lagu ogyahay in yar oo gaaban tusaale ahaan waxaa la ogyahay dilkii hadda dhacay intaan naga ognahay ama ogaalkeenu u gaarsan yahay oo in la dilay lixdan qof laba waxaa kaloo la ogyahay kiiska ugu badan la ogyahay waa ninkan hadda aan ka hadalnay allah uu naxariisto wiilkan codsaday in magta laga gudo taa marka kiiskaasa kan ugu weyn ee shakiga badan dhaliya ah waayo marka uu codsanayay in laga gudo macnaheedu waxay tahay qoyskii kale waxay ogolaadeen inay magta qaataan dilkana ma ahayn dil oo ula kac ah wuxuu ahaa dil si oo lama filaan uga dhacay ama shil gaariga sheegay in la toogto markaa dadkan kale ee kulliyba cadaaladda heleen iyo arintooda waa arrin u baahan in la baaro Axmed Ibrahim Faarax waxaa la sheegay inuu dilay Maxamed Cabdi Saleeban Xasan Maxamed Cusmaan ayaa isna la sheegay inuu qoray u dilay Ismaaciil Faarax Maxamed waa Qadar Aleel Xirsi oo isna la sheegay inuu horey u dilay marxuum Siyaad Cabdi Maxamed Farxaan Maxamed Xasan oo la sheegay inuu horey u dilay Ibraahim Axmed Muuse Aydaruus Qadar Haybe oo la sheegay inuu horey u dilay Idris Daawud Jaamac Cabdullaahi Ismaaciil Xayd oo isna la sheegay inuu horey u dilay Garaad Aadan Maxamuud xafadan waxay ka mid tahay xafadaha mamaag guryaha waxay leeyihiin inta qayb oo guri leeyahay 4 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi hoos waxay ku leeyihiin jiimkooda wax u dhammaan ma jiraan dad waxa ku xiga moolka weynaayo ekeyi iyo moolal badan ilaa waxa ku taala 200 oo dukaan ku taala dhinaca kale laami ka saaran yahay marka waa xafad saatan u eg isha macallin dadkan eheladooda ma ka warqabeen in la tooganayo qaar badan oo dadkan eheladooda ka mid a oo hadda maartay in media la hadlay gaar ahaan social media waxay tilmaameen qaarkood in horta ay wada difirsan yihiin way diidan yihiin madambiga inay galeen oo qaar waxay ku tilmaameen in la dulmay oo dulmi loo geystay marka ayaan la sideedaba ogaasho la'aanba shareecada islaamka iyo midda bani aadamka uu ku heshiiyey oo u degsaday labadaba khaynuunka bani aadamka uu heshiiyey labadaba wax cadaa ka yaallo tusaale ahaan bani aadamkiisa haddaan ka bilowno tan ilaahay qisaasta cid diidi karta mana waa waajib kitaabka ilaahay ku qoran qof kasta oo muslima inuu ogolaado waayo oo waa amar ilaahay
وأنا إنسان كده نقول جرتها قصاص تلفت إذا أبا هني إن عدالة الإسلام يا كنت الله مره أوكي مدة إنسان كمركا تنالوا إيماننا أو دي يدا وجوين مدة بني آدم بودك سدي قف كسدح مرحلة مرة سيدي سبب كو مركا وقف وأذاي سنة مر ولا جش كسيني قفكي وشكي بقى كوجر مركا سدحات وجود دمبيه وقفك الحكومة أما دمبيله نقل أما دمبيك اللجوين مركا واحد لهان قفكو دمبيلا ما أهن إلا دمبيله اللجوء عدي دمبيه واي. مركا إلا دمبيه قفك اللجوء عديه معناه ده حيتاع عدين بالو بيه إلى هنا آيات قرآن وسق روح بدن وشجع عدالة قيمة هذا أمر بين اللجوسية ما أهن دق إسلامك وإحنا ووح optional way oo wax aan iska deen kana sameen kara waxna waa waajib oo aan dood lahayn cadaaladu waa amr ilaahay inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan in cadaaladu la maro waa amr ilaahay way way aan sheekh mustafa marka maxaa kulmiyay marka in dadkani hal mar la dilo aan dadkii heeladoodina laga qariyo warbaahinta laga qariyo oo qarsoodi lagu dilo aan hadii waxna yihiin wax cadaalad soo maray process soo maray waa run arintan waxaan rajaynayaa inaysan dhibaato badan horta horseedin oo Ilaahay oo xal degdeg ah keeno maamulki iyo cid walba oo geysatay in dilkaana sababta ugsatay dadku u cadeeyso waayo mararka qaar in iyadoo wanaag raadinay ba qalad la gali kara insaanka marka dadkii ehladan ee dadkan laga dilay ee la dilay waxay dareemayaan in dulmi laga galay marka dareenkaas wuxuu keenin karaa in dhibaato ka weyn ay dhacdo marka qisaasta wuxuu Ilaahay u baneeyay ama u jideeyay waxa ay in lagu kala badbaado oo labada dhinacba kii la dilay iyo kii wax dilay cadaalad uu helay laga dilay inay qancaan kii wax dilayna inuu dambi uga badbaado asagoo nadiif ah Ilaahay agtago marka maxaa islaada sababta loo qarinayo marka dadka in la dilayo oo la qisaasayo hadii lagu wada qancaysay heshiis lagu yahay maxaa keenaya in la qariyo إن القرية كلية حتى أنا لو حكسي ولا حتى ماشي لو قلت وقتي حتى مناسب معهم بيدتك كدو ذي أو أهل ذي مركا إن القرية وحكيني نظام عدالة تتأذق مجرته ونظام عدالة ذي هدو جرنا وشك كان مئة مال هينبا ويو أقاب عدالة بالومر لها نظام عدالة بالومر لها وحن أمسينا عدالة هدي لمر لها لحظة نقف هالمال اللي موذ دي للهين وي طبعاً سنة أو كم إذا حتى أنا قد يدو حن هينا نكلي لها فرحان وكلي waxaan habsiga wuxuu sheegay 10 sano ku qaatay 10 ka sano cadaalad u xirnaa oo waqtigiisa ka qaadatay maxay ahayd in farxaan horta waan allah u naxariisto in horta maanta ma noolo laakiin waxa xaqiiqa farxaan in qalad laga galay ilaaha og isaga sida xaaladiisa ahayd waxa naga qarsan laakiin inta aan kala soconaa in kiiska farxaan oo kale 10 sano xirnaa umrigiisa kamida 10 ki sano umrigiisa kamid aha wuxuu xirnaa waxay ahayd dil kama ah oo macnaa asagoo ugu tala gelin oo galay marka dadkii uu dilka u geysteena sidoo afkiis ka qirtay waxay rabaan in magti la siiyo hadii marka 10 sano uu mag la'aan u xirnaa in xaq uu leeyahay in 10 kiisii sano way qofna iska ma xirnaan kara dunida muslim igal cidan doontaan noqoto qof kasta nool kasta wuxuu xaq u leeyahay cadaalad inuu helo 10 sano oo umrigiisa kamid ah isagaa uu mag xaq u leh hadii la hay loo hay cadaalad uu sugaayayna cadaalad uu sugaayay ma helay way bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ani waa magaci ah daahir cali kulmi ana gudoomiye alfatrast waxay u taagan tahay gargaarka hooyada iyo dhallaanka fallan naawi sida laga yaqaan hadda Soomaaliland oo kale meel nabad ay ahayd arrimahan oo kale kama dhici jirin arintan oo kale marka maxaa keenay karee kula tahay nabada Soomaaliland ma mid ku xiran mid ku dhisnayd sida noo muuqatay een argudasho iyo isdil iyo xeebo noocaas sida hadaan ka warqabno maxaa hadda keenay arintan horta Soomaaliland waa sida sheegtay ayaan waxay ku amaanan tahay amaanka iyo kala dambeynta ay heshay ay ku guuleysatay way ku amaanantaa oo wax in lagu boogaadiyo mudan mid ciidan iyo xoog lagu dhisayna ma ahayn waa mid dadku saxbaleen isfaham dadka isaqbaleen waa sax waa bulsho ahaan bay u dhisantay ma ahayn awood military ama xoog kale malka hadii bulshada uqdad noocaan ay imaadana waxa iman karta dhaawac ummada gudaheed ka ku dhasho marka waxaan rajaynayaa in maamulka iyo dadka inay fahmaan inay dhibaatadan iska ilaaliyaan arintan jawaab ay kasoo bixiyaan عدي دي شيء صوبتي لو دلي وحي لو عقصي دلك دادكن هدي كالفين نقبي في مورك قلنكرت
إلا دلو فرحان oo hadda 10 sano umrigiisana laga qaatay dadka kalena ma ogin xaaladooda wax laga yaabo ayagana inay dibanayaal kala ahaayeen oo cadaaladay u baahnaayeen isin helin laakiin ma isdhi karna farxaan farinti uu diray ayaa garsoorka laftiisa arag gelisay oo ah in uu ninkani dad kale la hadlay oo yiri halay furto nin deegaankan uusan ahayn sida ka muuqatay waa run horta farxaan in Allah uu naxariisto hadaladii uu isticmaalay markuu xirnaa waxa kamid ahayd oo deemel walbana ku jirtay inay doontana ay heli karto in uu qabiil ahaan u codsaday qabiilkiisa ama beesha uu ka soo jeedo inay wax u aruuriyaan oo ay ka bixiyaan marka taas laftirkeeda waxay dhalin kartaa shaki badan iyo dilkii soo degdegay oo la dilay muddo yar kadib aan diyada miyaan laga bixinin ma tolkii uu codsaday iyo qabiilku ku codsaday maana diyada ka bixinin qabiilku ku dhawaaqaa dhibaato u keento arintan in sabab ugu noqotay ma dadkii macnaha baadiyadii sugi waayay waxaas oo dhan ayaga la rabay inay cadeeyaan cidii xukunkan riday ilaa naf marka la gooynayo waxa ninkan loo xiray ama dadkan loo dilayba naf ay gooyeen muhiimada ay leedahay waa haddana in naf kale la gooyo muhiimadeeda iyadoon la eegin waa qalad kale iyo dambi kale oo la galay way maxaad isleedahay marka waa xalka arintan waa ku jira haddana nimanka lama hayo lixdan nin waa la dilay waa la toogtay maxaa mustaqbalku noqon karaa maxaa xal ah oo loo baahan yahay inaan waxaan oo kale mar dambe dhicin wixii la sameyn lahaa aan halku wuxuu yahay wax walba oo dhaco qalad markuu dhaco insaanku waa inuu wax ka bartaa tan waa in wax laga bartaa kaliya wax barasho kuma filnee in jawaab laga bixiyo waayo waxa la dilay waa naf ma ahan xoolo ma ahan ma aragtay geeda ama wax kale maahan waa intuu ilaahay abuuray intii cidii ugu qiimaha badnayd baa la dilay waxaana loo dilay inay iyaga dembi galeen marka iyaga in dembi laga galay haddana dadka nool laftirkeeda bay gaf ku tahay inay ka aamusaan aad iyo aad baad umahadsan tahay sheekh mustafa yuusuf cali ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka saaka sidaa iyo nabadgelyo waxaa idin ku soo dhaweynaynaa dukaankeena cusub oo gulen real estate ee furtay oo ku yaala magaalada ankara anagoo dadka naga soomaaliyeed ugu xilanayna rugta laga soo saaray dahayda ay kasoo baxaan kasoo qaadanayna uu ka raqiisan yahay dukaamada dalka turkiga waad ku mahadsan tihiin fariimaha joogtada ah ee aad noo soo dirtaan haddii aad rabto inaad ra'yi ama faallo inoo dhaafto fadlan isticmaal qaybta bulshada community-ga ee YouTube-ka ee aan soo dhigno hadba mowduuca barnaamijka intaynan hawada soo gelin mahadsanid